waxay tahay bishan aan ku jirno waa bishii Muharram ama aan inagu saka dhahan sanadka hijriga ah waa bisha u horeysa bishani waxaa jira cibaadaad si gooniya ugu xidhan oo loo baahan inaan ku baraarugno waxaa nabigeena ka sugan sallallahu alayhi wasallam inuu yiri afdalu siyam ba'da ramadan shahrullahi al-muharram soon la soomo ramadaan kadib markii ramadaan laga yimaado soon la soomo waxa ugu fadli badan soonka bisha muharram bishan soonkeeda ugu fadli badan taasi waxay tilmaamaysaa cidii kari karta inay bisha badankeed soomto intuu awoodi karo ruux inuu bisha ka soomo taasi fadiiladaas ay tilmaamaysaa waxa iyadu si gooniyo mudnaan u leh laba maalmood oo maalinka bishu 9 tahay iyo maalinka ay 10 tahay maalinka ay 10 tahay waa yawm Ashura nabigeena ka hor salawaatu rabbi wa salaamu alayhi intaan la soo saarin jahiliyadii carabtu way soomi jireen nabiguna sallallahu alayhi wasallam magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday wuxuu u yimid qoysaskii yahuud ee magaalada Madiina deganaa oo soomaya maalinkaas markaasuu weydiiyay maxaad u soomaysaa waxay yiraahdeen waa maalinkii Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyay Fircawn halaagay saas daraadeed baan u soomaynaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam Nabi Muuse annaga idinka xigna annagana idinka xaq leh waa soomay nabigu soonkeedana waa amray ummadda isaguna waa soomay ummadiisana waa amray nabigu sallallahu alayhi wasallam maalinka in la soomo intaan ramadaanka la waajibinin maalinka soonkeedu waajib u ahaa yawm Ashura soonkeedu waajib u ahaa waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah markuu waagu bariyay kadib inuu nabigu sallallahu alayhi wasallam ogeysiis bixiyay oo uu yiri ninkii aan wax cuninow maanta soon waa Ashura ninkii wax cunayowna maalinka inta ku laaban soomana oo afhayso yani cunto danba ha cuni waxaadiista ay ka qaadanayaan inay waajib ahayd ramadaan ka hor ramadaan markii la waajibiyay kadib waxay soonkeedu noqotay sunno noqday waajibnimadii baa laga soo dejiyay wuxuu noqday sunno cidii rabtana soomi cidii rabtana ay iska dayn karto waxa nabigeena sallallahu alayhi wasallam ka sugan marka maalinkaas yahuudu soomi jirtay isaguna soomay ummadana amray gadaal dambe nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri sanadka uu dhiman doono wax yar ko dhimashadiisa wax yar ka hor la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasi'a abu nabi sallallahu alayhi wasallam hadaan gaadho sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalaadka bimaana maalinkii tobnaad oo dhaqan yahuuda iyo lagu arkay oo nabiguna waxay ahaan ugu yimid oo sida uu ku waafaqay ah yaa waxa gadaal ka yimid dhaqankii yahuuda iyo khilaafa iyo nasaarada nabigu sallallahu alayhi wasallam marka wuxuu yiri hadaan noolaado sanadka soo socdo oo gaadho sagaalaadkan soomi doona culimadu waxay ka fahmeen tobnaadkii meesha lagama saarine sagaalaadka iyo tobnaadka la isla soomaya oo Ashuraana waa la soomi maalinka ka horeysay sagaalaadkana waa la soomaya si loo khilaafo yahuuda loo khilaafo waxa labaad oo nabigu inoo sheegay sallallahu alayhi wasallam soomka la soomayo waa amaladii la qabanayay ayaamaha soo socda soomka la soomayo bishan Muharram guud ahaanba inuu yahay soomka ugu fadli badan bacda ramadaan حديث صحيح مسلم كسجن من حديث أبي هريرة نبي عليه الصلاة والسلام وحول أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم أي صيام شهر الله المحرم بشهر رمضان
soomka soo raaca xagga fadliga waa soomka la soomaya bisha ilaahay ee muxaram bilahoo dhan ilaahay baa iskale laakiin maadaamuu nebigu bishan si gaara ilaahay ugu nisbeeyey idaafadaasi tashriif bay sheegaysaa iyo fadliga bishan inuu aada u badan yahay markaa guud ahaanba soomkiisuu dhiiri gelinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan in la soomo waxaa kaloo bukhaari ku sugan min xadiid ibni cabbaas nebigu wuxuu tegey sala allahu calayhi wasalam madiina wuxuu arkay yuhuuddoo soomaya wuu su-aalo wuxuu uhi maalinkan aad soomaysaan muxuu ahaa waxay idhahdeen waa maalinkii ilaahay uu nabadgeliyey nebi muuse iyo reer banu israa'iil fircoon ka badbaadiyey ee fircoonna uu halaagay sidaa daraaddeed baanu u soonnay annagoo weyneynayna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi dee anaaba nebi muuse idinka xigoo dee ambiyadii ilaahay baanu isku nahay iyo islaamkii ila iyagu waa gaaloobeen reer banu israa'iil markaasuu nebigu soomay ummaddii asxaabtana wuxuu faray inay soomaan soomka la soomayo cashuuraa culammadu waxay tilmaamaan berigii hore inuu waajib ahaa amarkaa uu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam intii aan ramadaan la waajibinin soomka waajibkii halka ramadaan ku jiraa wuxuu ahaa maalinkaa muxaram 10 ay tahay in la soomo yowmu cashuuraa loo yaqaano markii ramadaan ilaahay uu waajibiyey ayaa maalinkaa waajibnimadii laga nasakhayo sunna ayuu noqday waa naskun ilaa badalin ahqala min alawal shayga idhaahdaan culamaa ulusuul ka dambe lagu nasakhay kii hore ayaa ka culays badan inkastuu xagga ajriga ka badan yahay arrinta labaadee jirtaa waxa weeye fadlu siyaami cashuuraa markuu rasuulku ka warramayay sala allahu calayhi wasalam maalinka soo socday cashuuraa soomkiisa waxa uhi siyaamu yowmi cashuuraa axtasibu cala allahi an yukafira alsanata alatii qablah xadiidkii muslim waxaan ilaahay ka rajaynayaa ama aan ajri kaga doonayaa inuu igaga dhaafo maalintaa cashuuro soomkeeda sanadkii hore wixii dembi ahaa ee dhacay ibnu cabbaas allaha ka raali noqday isaguna wuxuu yihi maan arag nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ilaa hada alyowm wa hada shahr wuxuunaan arki jiray soomku nebigu aada ugu dadaali jiray si aanu ayaamaha kale ugu dadaali jirin cashuuruha bisha uu soomkeeda u dadaali jiray ee aanu dhaafi jirinna ramadaan buu ahaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد إن شاء الله تعالى كلمة ركوبا وكسابسا مناسبة سوميدا مالك عاشوراء أيان شعليستي إلى مسلمين تلو داغو مالك عاشوراء ومالك قيمة بدن شريعة النكوين صوبانه عليه الصلاة والسلام يا صحابة وينين جرين كوينين جرين إني الصومان فضل هذا صوبانه عليه الصلاة والسلام وحكى الصوان إنه يجري وحلقوا ضافية سنة دنبيجي بالقوا ضافية وسنة كهرية marka muslimiintu waa inay ku dadaalaan maalinka qadariyaan soomaan ilaahay u dhawaadaan caabudaan ilaahay baryaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annaga iyo iyaguba inuu soonka cibaadada ka aqbalo qodobka ii raaca waxaa weeye yowmu cashuuraa waa maalinkee ahlucilmigu way isku maandhaafeen maalinka xadididiisa muddo ahaan waa maalinka 9aadba mise waa maalinka 10aad ee bisha muxaram ama zaka ay soomaalida u taqaan في صحيح مسلم وحكوا سجان حديث ابن عباس وتلمامية يوم عاشوراء إن ويهاي مالك السجالات بشا محرم أما زكو تابعي ويدينا وحكيري مركب بشو أي بلاتو ترسو واجا مركب بريو مالك السجالات واجا كبريانا الله سبحانه كوبريو كاسا يوم عاشوراء سداسو النبي يالي شري سداسو ابن عباس يدي أئمة مذاهبتا أفرتانا وحكوا راعي الإمام محمد رئيس الشافعي يا سونا سدا قبه وعاشوراء واركا إنay tahay maalinka 9aad wadaadda kale ku taageersan waa jiraan oo fuqaada kale iyo muxadisiin waaweyn ba culimada laakiin badankood waxay u badan yihiin yowm caashuraa inay tahay maalinka 10aad ee bisha zako ama muharram loo yaqaan xagga muddada waa inta qodobka kale ee xiga waxa weeye waxa sunno oo wanaagsan maalinka 10aad ama 9aad labada qowlba siday qabaan in maalin la raaciyo ka dambeeya ama ka horeeya la raaciyo siday sunnadu sheegtay si loo khilaafo
مشابهة اليهود أو مشابهة أهل الكتاب سلو خلاف يهود أنا مركا لولا جيدا إن لو خلاف أرنك أسجع نبي أصوّن مالك طبنا أو حبر راعين لكن يستيقوا قان صدي أيوتي الله كتمت مسلمين تمرك وحاوية لا إن أيو هم ينيد رسولك أي فليان أي مالك طبنا مال الراعية ولا ليال بشن محرم وحوصى أروري صوم كالسنها إلا صومه أحاديث بكسى أرورتي يفضل جارة وصى أروري يقول عليه الصلاة والسلام وحولي أفضل الصيام بعد رمضان صوم كوفضل جبضن رمضان كذب مركب بلاه لجهد له شهر الله المحرم بالشوي حرمضة له محرم لا يقانو صلاة وقفضل جبضن صلاة واجب كأكذبنا وصلاة الليل أي نبي عليه الصلاة والسلام نبي وحكم قعدري بش المجلس وبحيي شهر الله بش إلهي تلمانتا إضافة قيمة جارة أي مركزي أي سينسا وحكسبنا هذا أهل العلم جبركود إن يدهدين بشن محرم بلاها حرمة له يدا أيا مركا وقفل بدن سنة إلهي كبلابي وبشن مركز حرمة له وحو إلهي كو خاتم سنتك بالحرمة له سنتك بلوجيسو ومحرم لما تكيسنا وادي الحجة أما بشايرون قانا عرفة حجك مركز سادرادت أيوة مركز يدهدن بشن الله سبحانه وتعالى احترام يما مسكارة أيوة مركزي أيوة سيي وعصقنا ذي العلم كسقنا ذي إلا ويليو صدح ميلود من طبنكا صدح ميلود من طبنكا وطبنكا الضمبة رمضان ليلة القدر بقى كجرا وطبنك هوري أذ الحجة عرفها كجرتا وطبنك هوري أو محرم بشر كجرنا عاشوراء أيا مركزي أيا كجرتا سادرادت بها كسبنا ذي أئمة السلفك إن يدهدين طبنك صدح ميلود من طبنك هلا ماموسو أو هلا وينيو وحلقوا موسى وينيني أنا وعباده bisha waxa ku jirta baalinta loo yaqaan Ashura markaan ka nimaadno bisha fadligeega iyo qiimo marka ay leedahay xadiidka Abdullah ibn Abbas waxa uu nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu aad ugu dadaali jiray wuxuu maan arag nabiga oo ku dadaalaya maalin soomkeed waxaan maalintan ahayn waa Ashura iyo bil ku dadaalaya bisha aan ahayn waa bisha Ramadaan نبي عليه الصلاة والسلام وحولي عاشوراء الله صومه عاشوراء ومالين تطبنات وحن إلهي كفليا سنة تجي إلا قدام بدافو سنة تجي إلا قد عافو وأنت المامي دون هديم يقول قد عافيو عاشوراء ومالين تطبنات بيش اللي كتير محرمة وحول عبد الله بن عباس نبي وحو فري إلا صومه عاشوراء لا صومه مالنتا طبنات إلا صومه محرمة أي نبي عليه الصلاة والسلام أي فري وعكروا لنا فري أو صنع إن مالنتا سجالات لجوه الرئيسيو أو طبعا كي سجال كلا صومه حديث عبد الله بن عباس نبي جمركي وصومه يقول عاشوراء صوم كيجا أو فري وحنبي قالوا يدي ومالن يهودا يا كريستانكو أي وينيان markaas nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu sanadka soo socdaa markuu yimaado waxaan ku dareynaa maalinta sagaalaad sanadkii 10aad muu imanin nabigu markaa waa geeriyooday saadaradeed bay sunnah tahay in sagaalka la raaciyo 10ka la isku daro nabigu kaleey salaatu wasalaam 10ka uu soomay sagaalkana uu niyooday oo waxa uu nabigu yiri la in ishtu ila qabilin لا أصومن التاسع هذا نولاده سنة كصاص عدا سجال كان سومي دونا فضلك يقيمها سي أي لا ذا هي مالين تاني طبنات ين سجال كلا راعيو يدولك أرديو إن دتك أهل الكتاب كعب لا إعادة بشن وبالبركة سنة وسر صونك وسر إلهي أدونك كذا حيا أبالكيسن إلهي وإنه قريء
halka acmaasha kale saalixaadka thawaabkooga laynoo sheegay salaada oo kale man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi qofka labadaba qabow tukada jannadu galay xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baarri falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa ilaahay jannada uga dhisaa man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu baytan fi ljanna 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa labada subaxa ka horaysa iyo 4 duhurka ka horaysa iyo 2 duhur ka dambaysa iyo 2 maqrib ka dambaysa iyo 2 cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi 12 ka rakacee sunnaa qofka maalintii tukada ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna ninka masaajid ilaahay dartii u dhisay isagana ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna ilma agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey tarbiyadiisa wanaajiyeyna anigiiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna subxaana allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timiraa jannada looga beeraa man salaka طariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi طariiqan ila aljanna qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto dariiqii jannada ilaahay u dhib yareeyaa acmaasha kaloo dhan thawaabkooga waa laynoo sheegay janna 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 la yidhi laakiin soonka markay noqotay ilaahay baa le fainahu lii wa ana ajzi bihi soonka anigaa iska leh anigaana addoonka ka abaalmarinaya baa ilaahay yidhi soonka abaalkiisa lama sheegin waa la qariyey nin madaxweyne ayaa shaqaalihii waddanka raggii u soo shaqeeyey sanadkaasuu rabaa inuu siiyo jawaa'is uu leeyahay way shaqo fiicnaayeen qarankay wax u qabteen raggaasi abaalmarin baa la siinayaa waa loo yeedhay 50 nin baa loo yeedhay ka soo qaad way yimaadeen ummaddoo dhanna way daawanaysaa idaacaddii baa joogta tv-ga baa jooga waa la duubayaa markaasaa mid walba la siiyey abaal weyn baa la siiyey mid gaadhi baa la siiyey mid dhul baa la siiyey mid lacag baa la siiyey mid mashaariic baa la siiyey mid raggii kamida buu madaxweynuhu markuu ninkii hadal qaaday buu yidhi kan miyaa hebel hebel soo ma ahayn haa hebel hebel isaga halkan lagu siin maayo waxaa la siinayee si gaara loo siinaya war aduu halkan soo fadhiisa buu ka yidhi ka warraba ninkaas waxa raggaa la siiyey soo wax ka weyn la siin maayo hadhow tola ninkaa marka magaalada lagu arka ka waran sidee loo ixtiraami doonaa waxaa la odhan doonaa ninkani waa nin khaasa waa ragga madaxweynaha waddanka ugu dhowdhow buu ka mid yahay walilaahi almathalu laclaa salaada markii laynoo sheegay la yidhi janna lagu helayaa miskiin ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi ee qur-aankii janna lagu heli la yidhi ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay asawmu lii wa ana ajzi bihi soonka anigaa iska leh anigaana addoonka ka abaalmarin baa ilaahay yidhi maxaa loo qariya soonka abaalkiisa lanno waa sir waa cibaada siriya ilaahay adiga unbaa suginaa sooman tahay laakiin salaad inaad tukanayso dadkoo dhan baa u jeeda qur-aan inaad akhriyayso dadkoo dhan baa ku arkaaya xajka inaad tegtay waa lagu arkayaa masjidka hebel baa dhisay baa la leeyahay hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay hebel waa saaxibu salaa baa la leeyahay hebel uu xajiyey baa xajka inaad tegtay waa lagu arkayaa laakiin inaad sooman tahayse ilaahay ma cid kale kuma arkayso waxay ka mid tahay 3 bilood ee ashhurul xurumka isku xiga markii rajab oo gaara laga reebo 3 bilood bay ugu dambaysaa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bay ku jirtaa sum min alxurumi watruk bishani soonka aad la isugu dhiirigeliyey cibaadaadka sunanka la sameeye ugu fadli badan bishan soonkay gaar mudnaan u leedahay bishaha ashhur xurumka marna soon marna afur buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa si guud bilaha marka la isu qabto markii la weydiiyey soon sunnaa maxaa u fadli badanna waqtiga markii la weydiinayey wuxuu yidhi afdalu siyaami bacda alfariidati shahrullaahi almuxaram soon la soomo waajibka marka laga soo tago oo bishii ramadaan
ama qadaheeda ah laga soo tago bishan muxaram baa ugu fadli badan waxay noogu soo aadee wakhtigii qaboobaha lagu jiray soonkuna fududaa si guud bishan soonka inaan badinnaa laynaga doonayaa bishan inta ugu badan eed ka soomi karto adoon wada soomaynin baa nabigu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam soon sunna oo la soomo markii bilaha la yidhaahdo bishan muxaram baa ugu fadli badan bishii muxaramna iskama dhihine wuxuu yidhi bishii ilaahay ee muxaram iyadoo wakhtigoo dhan ba ilaahay leeyahay tan gaar waxaa ilaahay loogu tiiriyey ilaahay agtiisa say uga weyn tahay iyo qiimo gaara inay ka leedahay in lagu maqashiyo layna maqashiyaa loogu talagalay iyadoo bishaa in la wada soomo ay wanaagsan tahay haddana 9 iyo 10 way u sii fadli badan yihiin maalinka 10aad nabigu waa ku dadaali jiray si gaar ah inuu soomo dadkana waa fari jiray inay soomaan fadli iyo abaal gaar ay leedahayna waa sheegay ibnu cabbaas baa wuxuu leeyahay ma arag nabiga sal ly slam maalin uu soonkeeda ku dadaalayo oo ka badan maalinkaa 10aad oo isniinta soo socota ku aadan sanadkan nabigu wax walba loo dhaafay darajada u sarraysa ee jannana la siiyey halka uu dadaal ajir ka doonayey innagoo camalkeenna iyo xasanaadkeennuna yar yihiin dembigeenna iyo khaladkeennuna badan yahay damaanad iyo dembi dhaaf aan damaanad qaadana aan haysanin waynagu habboon tahay inaan maalintaas soonkeeda intaa isku dayno inaan ku dadaallo mar nebigeennu ku dayanno marna ajirkii iyo abaalkii uu sheegay aan raadinno fii xadiidi abi qataada nabigu wuxuu inugu baray wuxuu yidhi sanad baa la ysugu dembi dhaafayaa sanadkii tegey wixii ka dambeeyey 11kii bishii muxaram ee sanadkii hore laga soo bilaabo ilaa maalinkaa 10ka ay tahay laga soo gaaro dunuub badan oon samaynay oo yaryar oo aynaan badankeed xasuusnayn badankeed aynaan ogaynba inaan samaynay laakiin diiwaan maxfuud oo la qoray ku taal hadhowna culayskeedu uu ciidda ka badan yahay baa la ysaga dhaqayaa